munaasabad lagu taageerayay guusha gabadha da'da yar Shukri Cabdiraxmaan isla markaana ay si heer sare u soo agaasimeen dalada Tomorrow Promise ayaa ka dhacday magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada qowmiyadda Jareerweyne ee Mareykanka ku dhaqan. Waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintii munaasabadan goobjooga ka ahayd kaaliyihii madaxweyne Farmaajo Cabdi Sabdow Umbro, xildhibaan hore Maxamed Nuur Iftiin Shambara. Gudoomiye sare Shukri Cabdiraxmaan ayaa dhowaan ku guuleysatay inay noqoto gudoomiyaha gobolka Maine ee cariga Mareykanka. Mas'uuliyiintii goobta ku sugnayd ayaa Shukri ku bogaadiyey in ay halkan ku soo gaartay dadaalkeeda isla markaana ay sii laba jibaarto horumarada ay hiigsanayso. Kaaliye sare Cabdi Sabdow Umbro oo horey u soo noqday kaaliyaha madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey, waxa uuna si weyn u dhiirigeliyey guusha ay gaartay Shukri Cabdiraxmaan. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in dhalinyarada ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne ay qaadaan dhabaha ay qaaday Shukri Cabdiraxmaan. America provides all opportunities, but you have to be ambitious person, somebody who knows their vision, mission, and you have to have a goal. But you can't build a goal by yourself alone. You have to speak up in case you see ambiguity. You have to stay informed with your local leaders. And you also ultimately need to support leaders who represent your dreams. Just like our sister did, Shukri. We have seen her as the first Somali Bantu female elected in an office in the United States of America, but it didn't come. When you pay attention very closely to what she said, very touching, very inspiring speech about her background. You have to allow others to succeed in order for you to succeed. And that is what God tells us. Help others, then God will help you. But the help is not only giving something to people. You have to give them your time. You have to give them your energy. You have to give them your voice. Dhinaca kale, gudoomiye Shukri Cabdiraxmaan oo dhankeeda khudbad qiiro la ka jeedisay xafladda ayaa u mahadcelisay dalada soo agaasintay xafladan iyada lagu maamuusay ee Tomorrow Promise Foundation iyo madaxda kale ee ka soo qayb gashay xafladan. Waxa ay si qoto dheer looga sheekaysay xaaladaha iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay ka soo martay in ay heerkan soo gaarto. Waxa ayna dhalinyarada kula dardaarantay in ay muujiyaan dadaal iyo kalsooni. Admitted into the University of Maine at Farmington, attending university was a challenge that allowed me to overcome my biggest hurdle. It was the perfect opportunity to do hard things if I set my mind to it. I worked incredibly hard to earn decent grades, even though I had all the odds against me. I survived 2 years of my 4-year education when the coronavirus happened, and I had to take online classes for the remaining 2 years of my university education. My family assumed since I was home, I had free time. I worked full-time as I was studying and helping my mother pay rent, helping my siblings purchase books and necessary items. I also participated in organizing and activism work in my community. When George Floyd was murdered, I organized a protest that turned out hundreds of people in my local town. I have been a fierce activist and advocate fighting for justice and for my community to have a belonging. I have been organizing and advocating since I was 17 years old. Dadka yaqaana gudoomiye Shukri Cabdiraxmaan ayaa waxa ay ku tilmaamaan in ay tahay gabar jecel horumarka bulshada ay ka soo jeedo, waxayna u rajeeyeen in sanadaha soo aadan ay gaarto guulo kale oo farxad leh. Gudoomiye Shukri ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ee ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne ee gudoomiye ka noqota gobol ka mid ah Mareykanka. Waxa ayna diiwaan cusub u furtay dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta rajada kaga jirto ee ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne in ay heerar noocan oo kale ah ka gaaraan dalka Mareykanka.